daawadaha qiimaha badan oo ku soo dhawow muuqaalka xiga ee toosane technical baraha bulshada applicationada aan u adeegsano aad ay u tira badan yihiin sida Twitterka, Instagramka, Facebooka, WhatsAppka, Messengerka, Snapchatki applicationada la midka ah mid kasto oo applicationadan kamid ah waxaad ku adeegsataa cinwaan ku qaas ah tusaale ahaan Facebook waxaad u adeegsataa account ku gaar ah halka Instagramkana aad u adeegsato account ku gaar ah haddii saaxiibkaaga aad ka sheekeysanaysaan Facebookkaaga una baahan yahay inuu kala soo xiriiro Instagramkaaga wuxuu ku khasban yahay inuu ku weydiiyo cinwaanka aad ku adeegsato Instagramkaaga marka aad siiso kadibna sida ayuu toos kula soo xiriiri karaa muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo sida aad dhammaan cinwaanada aad u adeegsato aad isugu keeni lahayd profilka Facebookkaaga tusaale ahaan haddii uu saaxiibkaaga soo booqdo cinwaankaaga Facebooka ah waxa uu meesha ka heli karaa cinwaan walba oo aad adiga adeegsato sida Instagramkaaga, Snapchatkaaga, Twitterkaaga, YouTubekaaga iyo cinwaanada la midka ah oo saaxiibkaaga kuma qasbana inuu ku weydiiyo cinwaanada kale oo aad adeegsato adiga sababtoo ah adiga ayaa mar hore ugu diyaariyay profilka Facebookkaaga haddii aad doonayso nidaamkan quruxda badan ee aan ku sharxay inaad samaysato fadlan muuqaalkan oo dhameystiran daabo waxaan rajaynayaa inaad samaysato qaabkan quruxda badan ee aan ku sharxay si aan ku tuso farsamada aan ku sheegay markii ugu horeysa waxa u baahan tahay inaad soo furto applicationka Facebook ah si profilka aan wax ugu saxno kadib waxaad taabanaysaa saddexda ilig ee sare gacantaada midig kadib waxaad sii taabanaysaa halka ay ku qoran tahay address oo ah profilkaaga marka aad taabato kadib profilkaaga qaybta hoos u soco waxaad tagaysaa ama aad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay see your about info marka aad taabato kadib waxaad u soconaysaa qaybta hoose waxaadna taabanaysaa halka ay ku qoran tahay contact info qaybteeda edit ay ku qoran tahay calaamada ku saaran marka taabato kadib waxa ku soo baxay windowgan kadib waxaad ka xulinaysaa halka hoos ay ku qoran tahay add social links ama add social link marka taabato kadib halkan waxa u jeedaa Instagram ay kugu soo horumarsiyay ilaa insta fursad u aragto applicationada yani la isticmaalo adduunka iyo kuwa aad markaas adig isticmaashay arabtid inaad dadka u dhigto profilkaaga intaan application aad jirto oo la isticmaalo laakiin adiga kuwa caansan dhigo anaga hadda tusaale ahaan waxaan ka bilaabaynaa applicationka hadda uu saaran yahay oo sida defaultiga ah Instagramka uu ku soo qabanaa Instagramka ka bilaabaynaa Instagramka marka soo dirayso waxaad taabanaysaa halkan aad ku qoran tahay account name Instagramkaaga magac kugu qornaa meeshan ku qoray haddii capital letter ay tahay haddii small letter ay tahay haddii mid kamid ah qaladid ma shaqeynayo waxaan hadda qoraynaa anaga Idris calaamada slashta kadib Idris/Mohammed waa Instagramkeena hadda waxaan rabaa markii oo magacan oo profilka soo muuqdo markii la taabto inuu horka imaado haddii erey kamid ah qaladid ama wax capital ah ka dhigtay small inuu shaqeyn doono meelaha kadib waxaad taabanaysaa halka hoos ay ku qoran tahay save yani si aan u save gareyno save ayaa leedahay kadib waa ujeedaa meeshan Idris Mohammed wuxuu ku dhahay waa loo soo daray waxaan ku daraynaa haddana hal kale cinwaan ku daraynaa edit mar labaad ugu noqotid mar labaad marka ku laabanaysa mar labaad waxaad taabanaysaa add social link taas waa mar labaad abuuro Instagram sida defaultiga ah oo soo qabsanaya kadib electricity fur kadib waxaad taabataa cinwaanka aad rabtid inaad geliso tusaale hadda anaga waxaan gelinaynaa YouTube meesha waxaad gelinaysaa YouTube-kaaga magac uu ku qoran yahay hadhow markii la taabto waxaan rabaa YouTube inuu toos kuu geeyo tusaale hadda waxaan gelinaynaa YouTube-keena gelinaynaa oo ah toosne technical ayaan gelinaynaa kadib waxaan taabanaynaa calaamada save-ta ah si oo nagu save gareysmo oo uu soo darsamo okay labadan farsamo aan sameeyay bal aan ka fiirino profilka inuu ku soo darsamay in kale hal mar kala oo meeshan kadib waxaad tagtaa profilkaaga profilka tag profilka markaad tagtid waxaad leedahay refresh dheh kadib soco waa kana meeshan waxa ku qoran Idris Mohammed oo Instagramka hadda ku soo darnaa iyo toosna technical haddii mid kamid aan baroowen tusaale ahaan YouTube-ka aan baroowen YouTube-ka taabo YouTube-kan taabanayna waxaan rabnaa YouTube markaa taaban inuu toos noo geeyo ujeedaad markaa taabtay toosna technical ayo toos iyo YouTube-ka iyo muuqaalada ku jira iyo muuqaalada ugu dambeeyay aan soo dhigno waa imaaday marka magac hadda mar walba magac ma ku saxan yahay oo imaanaha laakiin haddii magac uu qaldan yahay ma shaqeynayo asaa ku sheeganaya ma shaqeynayo ku leeyahay bal aan tijaabino Instagramka haduu wax ka shaqeynayo Instagramka hadan waa kana sana Idris Mohammed waa waraadina sugaa waa soo helo userka waa kana Instagramka oo aniga aleena waa kan
waa midka Idriiska hadda aa soo raadinay marka cinwaano kale waa ku dari kartaa tusaale anaga hadda waxaan rabnaa inaan ku darno hal cinwaan kale ku darayna WhatsApp kan ku daraynaa cinwaan far badan waxa aragtay Twitter kaaga ku dari kartaa cinwaan walba ku dari kartaa yani inta hadba aad isticmaasho waa sidii camal sameynaysa at social link yaa leedahay mid kale markaa ku sii diraysid default wuxuu ku soo qabnaa Instagram-ka waa iska dhaafay midka aragtay tagay waxa tagaysaa WhatsApp-ka sidaan ognahay account ama magac ma laha waa number waaye halkan waxa gelinaysaa numberka wadanka aad joogtid la freeze ka bilaab halkan waxa gelinaysaa meesha ku qoran tahay account name numberkaaga anad waxaan gelinaynaa number oo waxaan gelinaynaa telesom ayaan gelinaynaa telesom haysanaa laakiin ma joogno aniga Soomaaliland meelaas ma joogni Muqdisho aan joognaa laakiin telesom caadi u adeega yani isticmaali karaa kadib waxa la yahay save ayaan leenahay kadib oo save garaasbay sida caadiga ah waa kana asaab ku soo dirsamay asaab ku sheegay profilka tag refresh deh kadib hoos u soco bal fiir inuu soo dirsamay WhatsApp kan waa ka uu ku soo dirsamay marka inta arabto cinwaan soo gashay kartaa waanaga inta fadlan hada janaalka cusub subscribe saar lan wadaag asxaabtada muuqaalka u share garay hadii aad ka heshay muuqaalka like saar inta aan ka galayn muuqaalkan muuqaal la mid ah sida ay nabad